dilay oo qawaarij kala diray oo roob uu jaqda geliyay oo ilaahay kuma diiday waxa waa taariikh mugta ah horta hadda naqad suga diimada laakiin waxa la yimaada meel wada qawaarij oo buuxdo oo raggii farxaan qaroole dilo macalin saalax oo ka hadla jirna ay meeshii joogaan oo wada argagixisa oo xeradii dekedda agteeda inta laga soo wada saaray niyu waran iyo niyu duufaan inta loo wada bixiyay 300 ka badan horta meeshii joog barnaamijka maanta wuxuu daaran yahay nabad sugidda ninkii meel fiican soo gaarsiiyo hogaamiyaasha argagixisada asigoo dilay xilka ka tagay laakiin dib u soo laabtay kadibkiisna dee ciidamadii dowladda iyo hubkoodiina inta la isku rartay macnaha madaxweyne qaranka dagaalka ku baaqayna madax xanuun lagu ridaa horta uu yimid waa sanbalurshe warsoo dhawaada jimcaha wanaagsan barnaamijka jimcaha sheer ilaa dhaca ku sii bejka janaalka falow soo dhe youtubeka subscribe dheb video gane sisi waad ogtihiin nin walba waxaa la rabaa inay taariikhu meel u dhacdo nin walbana waxaa la rabaa inuu wax ka tago xumaan iyo wanaag nin walba wuu xisaasiinaynaa cidna kuma dheeraanayn waa ramadaan waa jimco madaxweynihii ma hayno khudbadiisa jimcaha weli waa soo socotaan u malaynayaa anigu ma arag labadii sano lasoo dhaafay sida aan war badan mar badan baahi jiray madaxweynaha waxaan u bixiyo tol waayo shabaab la dagaalsan keligiis laakiin tol waayo waagaa waxaan ku dili jiray oo wasiiradiisa ka mid ahaa fiqi aniga dadku waa ii kala saarnaa ninka argagixisan neceb laakiin tol waayey iyo dadka dowladda ka buuxo oo qawaarijta ahaa madaxweynihii waxaa lagu wareeriyey waagaas dagaal buu rabaa hami buu leeyahay laakiin subax kasta soo jeefo jimco u badan jimcooyinkii u badnaa jirtay aa xero dhan hubkii iyo ciidankii laysku qaadan jiray horta taasu taliyay nabad sugidda soomaaliya ugu magacaawnaa oo xilka ka degay taariikh madow oo meel u taalla ahayd looma baahno in la yidhaahdo rag badanna waa idiin tiri rabaa ha degdegine waxaa la rabaa lama raba inaad inta warbaahin lacag ku bixiso sawirkayga soo dhigi isaba boosti garay aad tiraahdo laakiin waxaa la rabaa wax cadoo loo jeedo inaad la timaado haddii intaad 20 ilaa 30 nin kirada guriga aad ka bixiso aad tiraahdo maalintii laba mar muqdisho waa seef mahadkii la mahadiyey soo qora beledkiina lagu dhammaanayo ciidamadiina dhammaanayaan horta soomaaliya wixii ka dhacay waan ogeyn reero ayagu iskoo dagaalka u galay marka laga reebo ciidamadii dowladda ee xoogga weynaa ee qalabaysnaa ee kamaandooska lagu faani jiray meel laguma sheego ma hadaani xilkahay waxaan rabaa dadku inay isqabadsiiyaan maadkii la mahadiyey iyo muqdisho waa seef iisoo qor iyo maalin walba 100 askariyaa dhimato waxaa la rabaa inay isku kaa qabato okay sanbalulsha imaanaynaa sanbalulsha waagoo nabad sugidda ahayn waxaan ogeyn labadii hogaamiye ugu sarreysa kooxda khawaarijta waa axmed godoy iyo raaqafaqaan isku xigay in la dilay saaxiibada caalamigaas si fiican loola shaqayn jiray hogaamiyeyaasha meesha ku sugan yihiin la keeni jiray diyaaradaha wax duqeyna lagu hagi jiray taariikh meel taal laheyd lama raba moogtahay in la yidhaahdo nin $100 siiya sanbalulshii la mahadiyey soo qor laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo hogaamiyihii khawaarijta axmed godanaa la dilay inay soo yeertaa la rabaa ood idaacadda ka aragto lama raba in la yidhaahdo muqdisho waa seef oo sanbalulsha $100 dhiibay lama raba mugta waxaan rabaa nin walba wuxuu ka tagay in la sheego soomaalida hadda baraha ka qayliso ayaga dhanba barahan iyo 2020-gii iyo 2022-gii iyo 2021-kii ku facyihin farmaajii ku facyihin laakiin kasii hor hogaamiyihii khawaarijta yaa dilay sanbalulsha ku-xigeenkiisi yaa dilay sanbalulsha roob yaa jaqda gelsha oo inuu isbeba ka shaqeeyo ninkii joogay oo taariikhda iskale waa sanbalulsha alamariki almansuuri ninkii lalaa garka weynaa maraykanka yaa dilay sanbalulsha nabad khawaarijo meel maisku sheegi jirta waa maya xero ciidan iyo hubkeed ma la wada jiray waa may mahad markuu yimidna galcadaa loo dhacay mise gabaha loo dhacay taliya hebelaa dhintay hebelaa dhintay iyo facebookood ku arkaysad maadkii la mahadiyey muqdisho waa seef isma qabato waxaan rabaa marka hadda boyntiga inaa u imaado waan ognaa sanbalulsha waa nin mayl adag waa nin sida xasashay khawaarijta u neceb waa nin gobolka hiiraan furumaheeda tuuta soo wato xildhibaan soo xiray meel cad soo saaray banaanka khawaarij ka geey kadibna xamar ku soo laabtay lama rabo moogtaa in inta boqol la qaato iisoo qor la yidhaahdeen hadda waxaan rabaa marka horta dhibkii wuu yaraana xasan culayskii dowladdiisa ku dhex jiro shabaabkaha wuu ka yaraanaya hadduu xasan hami xureyneed ou lahaa meeshii laga haystay horta hadduu daawada deela laakiin madaxweynaha in badan anugu waxaan ku dhaliili jiray xasan oo dowladdaada buuxdo xasan oo hamigaada iyo dadka kula shaqeeya isma laha xasan oo nin abti bis lahaa toon adeer lahayd xasan oo nin tol lahayna taan dhihi jiray wax adayna ahayd anigu ma ihi dadka waxay arkaas ka soo tabiyay hadda iyo dan marka hadda iyo dan nimankan hadduuna sanbalulsha iska qaban asaguna waa fashilma
رجعوا وان رجعي واجي الدولة دي هراي فرماشو قاب خبير ريسان وخير ريسان دولة اللوغو صوتري أيضا شباب كان لقى كياني وحي عن رجعي حمر خرحي لك الجي سجري وحي عن دكي ما تصلاة وقال أحش غي جري دولة دي فرماشو وحي عن رجعي هو بياش حقي جري وحي نكمل هاي نبت سجدة ودو ما هتكور ما هتكور نبت سجدة هاي لكن ما هذا معارضة مش أقول جري مش هو ويرر إيران ويرر جري مش هو بيكو دفتيران ويكو دفتيران مش قرح وغربان ويسو ديجران فرحان قرارا خد جد دلايا أنا كنت جو أنا وضعت كوح ساعة مسوق كنت بياسك ما هلا مكتا اتصوي تابسي رجع مركا أيقو ما هاد كوان لو كنت جرد دولدة الدولد دي إثبت شو كوان لا يمت كوان لا مركو وو وو دلع سير رجع نكو جو الرأيو وعلى رام معلن صالح معلن صالح نكو قرارا كم غني هو أسرع دولدة هو مركا جرتي أنا بتسوق دوا إسكاج جري شباب نمو أقابل سنة ما هذا هو نكاح مر خادنا أي أو معارض أو بنان كتشوقي لكن ما هاد مركو يمت رعت كجود يا قبل كبنات ديرا لودي بي قرولا إنك بمبادر ما شو لقوا هاي مع الإنسان حال ديرا رعت كوه هاي استا ورحوي على شباب أو هاتش ودكتي نك الله بعد وحال ديرا هذا شكيب على ديرا شكيب وحوا هادول الدي هوري تكور رئيسي ضد كبم بدل ماشى الغرفة فنا يبي بتوين ضد كفر يسهميه معارض كي هوري وأقول جور تري دول الدي هوري مركو يمين ولا أمال مري إسجوزية ده يميرا سو كور ميرا وخواري توين وشي قال نكاس أنا ضد كان كهاد لايو وضد كم مرقات فور كرادي محكمة لي كان إسكما حد لاي فرنت واحد نقدر أسمبل ولا شمك معلي صالح إيش شكيب وين وسك قبطة هرت لوغا دايرة من ليرة هاكو حيو وهلا مرة ستة وحو قابل سنة هادا داوا حوا الله ايو حتى الاسوائي اللي مركا لقالا انك جبونتي دو وحكسو ديوا قواريج وي دولد دي هوري دادك اللوغو درسة دايو كوتوري او حكا فشلي تري دولد دان دم مركا يتمند مشاركة لو كردي عيدا ما لو بقول عملو حكومة بل سوبر وركاس ورنر عالو وحي رباني سميا مرنا ابنكي سوغان مرنا ميشي الرباع لغوه الرأي يخف كل الدلال الله بدأ نعب ويقول شكاية كافراتنا بحلل هذا كركار وداعش كي بورا قلقلو أفر تاسنين سنبلو لشهدو اسكا قبو وايو إيا وحي حكومان إيا حلال كهايا السوس إذا حسن فشلمي وسنبلو لشي حسن شيخ مالي تركب بالعبان للا إيهي ولقا قرب شخي سنها يو وحيركي سوحيران لفراهي أركا رنتوا لغم مارمان رقاسو رقي ما هاد كوان لدو لدي هوران وقود شري حد رأسوه وكو شغيسان وقرار ايو وحي الربو لدي لها ايو ميلاها شبه الله دهوصي ايو افقو ايو لو ديبي جري واي ماشا لسوه مرسي جري داتك ميل هبال مرسي بمبادو قدو قوة واين لسكي خبتا مع اللي صالحا وقود داران او وقود داران او وقود داران متك وقود سيد داران ومتك لو غير اللي رأسن magacaydu wada safkarashada weeye ragas waa arkay gaxsa waa ragii daacish qawaris ka tirsan jiray waa ragii dawladdi hore lagu daray faad yasiin way u shaqay jireen ninkan kalena hadda way u shaqaynayeen oo ma hada sabab milkiila ka ahaayo dawladda hore ku tirsaday hadda markuu yimidna xilal wada dhiibta waxa la rabaa markaa waanu baa ninka hadda yimid leedama baraayo waa taqaanin waa ninka qawaris soo kala gaabiyo amirida kale ay xilka laga qaaday hadda kor soomaaliya waxaan ku aqaanaa ninka qawaarij laayo moqta inta badan xogaa lama jecla jeytan uga markaa aan anigu waxaan ogaa xilligi hore wixii hor joogaha soo dilay inuu xilka ka tagay kadibkiis hor jooga lama dilin oo madaxdi qawaarijta godonihii sanbuloolsha dilay kii lagu beddelay wali waa jooga laba tal iyo nabad sugadaana sanbuloolsha ka dambeysa mid la dilay ma jiro hadda waxaan rabaa maalmaha soo socdo hoggaamiyasha saxda oo qawaarijta la dilay inaad aragtaan ورسمبلو شلبات تيرا من نبات سوغيت او مهد سالات ايو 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 وحو مقنا ايو فهد ياسيني حال نين او مقعلا محلو الدلوة او عال ديري اما كراتاي اما احمد ديري سدح داسا وقوصا رايزي محلو الدلوة حدا مركو سمبلو لشي ماذا دي لدلك اور المرك هورين او كوي هورو لدلي حدا مكوان لدلك اور شغادو سو نمي كاكو عان تاي ما بقول دولار نمانو نوغو سو غورين سو ما وحال ربا امد الهي واحد قبسطو او صحة inay kugu taageertay kugu soo boosti kareyso waxay xumaanana ay la timaado
sambalowsha biri waxay xun u la yimaada sida smaad salaad waa sheegayna laakiin waxaan ognahay waag oo nabad sugada joogay hor joog oo dhan inuu haaqay mid cararay mid jaqda galay mid la dilay mid dhuunta inuu ka dhigay kadibkiis laakiin hal dhintay ma jiro maad salaad boqolaan dilow dhihi jiray waa la soo boosta garan jiray laakiin magac saxa ma aragno weli waa nool yihiin saddex mar maad salaad wuxuu sheegay in cali dheere la dib saddex dii marna cali dheere waa soo hadlay waxaan rabaa marka inaan idinku bishaareeyo horjoogayaal waaweyn oo caana oo madaxda khawaariijta in la dili doono inta sambalowsha joogo ciidan dambe oo dowladda soomaaliya leedahay xero ku jiran inta loo dhaco in telegram lasoo dhigi doono warwarkaasu soo ma cado waxaa hadda maanta meesha ka baxay hebel girada gurigaa laga bixina waa inuu kun boosti soo qoraa hebel nairobiya la geyna waa inuu isoo boosti garayo hebel boqola loo dira waa inuu shan mari soo dhiga taasu way dhammaatay cidna inayna ammaanta anagu lacag kuma sii doono soomaalidu waxay nagu ammaani doonaa wixii aan tusna sidii dagaalkii shabaab iyo hiiraan oo kale oo muuqdo oo idaacadaha iyo warbaahinta caalamka yaallo oo itusoo itaabsiya soomaali ciidaa nagu ammaani doonto waxaanan jirinna soomaali ciidaa nagu cayi doonto laakiin annagu sidii mahad salaad ma samayn doonno in aan ta lacag bixinno soo qaraxbaay aan idhaahdo muqdisho waa seef ma dhici doonto aad baan idiin salaamayaa ku xirnaaw janaalka riira